بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوة يا الملك سوى الدنود على ذلك الجوكتان مركة الكسوة لبادة برنامج ديني تحانا هاي تكالو سعوتين ايرو تي في طبعا تحانا مركة اللي هاي برنامج هوري ايانو كهضلني افوينك يدباتوينك كجيلة قيقة صوماليات قارة هام فتهادة اما كعصب برنامج كان مانتا وحنو كقاضي ليك الدونا قرمتك فتهادة وبيادة صوماليات gaar ahaan webiga Juba oo runtii si baan ugu fatahay gobolka Gedo halkaas oo ay ka dhasheen qasaalooyin runtii aad iyo aad u lixaad badan waxaanu ka hadli doonaa dhibaatoodu halka ay ka jirto inta baaxadda dhibtu la eegtahay webiga qasaaruhu geystay buundooyinka go'ay iyo dadka daleeda yaala ee u baahan gargaarka barnaamijka waxaa inoogu martay ah hoggaamiyaha Al Rahma Foundation مدن عبد الله آدم إسماعيل أو فدي وسيم كويهاي مقال هذا مقدسه هل كاسنا رنتي مان تقصون سيدوك لو حقيب كا عبد محمد شراء أسجعو أو مدح سومالي دياسبرا نتورك أما هي أدى سكوحيركا قرب جوك تسوماليات وأصير فدي وسيم كويهاي واشنطن ذلك مريكان كا سولوين كدب بل وربحين كوبان أيام وباهنا إلى وحكوي دينو حقيها عبد الله عبد الله كسر دوو ايرو تي في يا سيده هلكي واخ مريان وعليكم السلام ورحمه الله ان اده ام حسنت هي وا كو دوه ايرو تي في وانا اوغ ما ادلين اي هول ودينودا ان سيده وناغسن اي او قيب قادانايان ان عاوينت بلشدا برامجيا او مخا هيده ان بلشدا قيبيد كلا دوون سامين كول اي اسو غبينايان ادي اده ام حسنتين walaalow hadan ka hadlo fatahaada ku dhufatay Soomaaliya guud ahaan oo meel kala duwan wadanka ka mid ah ku dhufatay haba ugu sii kala darnaadaan meelaha ay maraan labada wabi ee Shabeelle iyo Juba iyo wabiga Juba si gaar ah gobolka Gedo waxaad moodaa inay saameyn gaar ah oo ka xoog badan mid la saadaalinayay ama ba sidii saadaash markii u dhacaysay oo lahaa wabi labada wabi waxa darnaan doona wabiga Shabeelle madama uu ka jilcan yahay wabi ahaan kana hooseeyo yani inuu ku fato meelaha kale had muddo digniinihii xilliga hore la bixinayay xilliga roob ka hor in dadkii deganaa wabiga jinkiisa Shabeelle waxaan oo kamid ah ay digniinihii ayaga qaateen sidoo kale sidii la filayay cagsigeeda xogay u yara dhacday oo wabiga Juba uu ka saameyn batay dhibaatadii la saadaalinay inay dhacayso labada wabi laga saadaalinayay walaal maglaab aan u maleynayaa walaal maglaab ku soo gudumay dibki dhacay runtii waxaad moodaa in dib waxna laga sii ogaa si awoodda dadnimada ay jirto iyo midka maamul iyo midka bulsho ee jiro uusan xadidi karin ama uusan cad digniinka soo la bixiyo uusan u sii diyaar garow ku filan uusan ka sameyn karin aad xaddaaf u ah oo runtii aan xadka ibn aadanka intuu ku tashan karaa intuu wax ka qaban karaa ama dal burbursan uu markaa ayada kaga diyaar garoobi karo kuwa ka baxsan baa yimid meelaha wabiga u dhow haba usii darnaadeen waxaa kaloo jira meelaha aanan wabi u dhoweyn ama u samarin oo dhib la mid ah ama ka culus midka wabiga uu maro uu ka dhacay sida degmada Ceelwaaq oo kale oo runtii degmo xuduuda Kenya ku taala wax wabi ah u dhow midna uu san jirin fatahaadii ayada heeda ku dhufatay muxuu ahaay labada wabiga Juba wuxuu galaaftay in ay dumaan laba buundo oo buundooyinka ugu waaweynaa gobolka Gedo ah buundada saddexaadna runtii aad ay u jilcaday welina qayb ka mid ah biya fadhiyo baabuurtina waa loo diiday inay maraan waxaana laga cabsi qabaa baabuurtii ugu horeysa oo marto in ay la dunto si u jilcada darteed welina lama cadeyn karo in ay tiirarkeedu dumeen ama ay dhamaadeen si waxa la cadeeyay markii buundada ay dhisan tahay afar tiiro waaweyn oo lagu talagalo dhisneyd waxa xagga ka xigo biyaha meel ka imaanayaan lix tiir oo lagu talagalay inay ka celiyaan buundada waxa loo yaqaan geeda iyo biyaha ugu dooday waxyaalaha ay keenayaan biyaha biro ama wax lamid ah lixda tiir inay dhinteen oo ay dhammaan burbureen
والعدي لكن تيركي بندق يكتب نادي وويد لما خبو إن هاس كبحان إن يوري تاجيهين سيدو كلا بندق الجدي هذا يمش قرأ لغوص هذا لامي جايسك حد قرأ أدي أبر برتاي عبسيوين بالله قبا ساس درت هذا معمول كدق مدر لوق وحوسمي إن يكون ضاديان عيد دور عيد نجح سوته سام بندق ضد إيسان وجود دقمين أو اللوج دقمين أنت لقى هو بينا يبيه هن إكعيان قبته أيده هيد دقم هذا لو رنتي واتقى ودقم وبيكو هريسين هاي السنة كان هذا وحاجة شيء قطرتي أو عسلة ذا شيء وآه جهادي صدح هذا مجالد أفرنيد وهلك الجهة أو مجالد أفرنيد أنت كلام هذا وبيكو هريس أيدين بيو ويا حري مجالد يوم مركو حين نقطة مجاله إسك الجزيرة ده ودي هيدين يبيه فلسطين dadkina ay duma u kala gudbaan bihi sidoo kale waxay gooyeen buundada buur dhowo oo ayadana runtii kala xay magaalada een gadigaas iyo gadigii kalaba waxay isu gudbaayeen ween waa hagaag een cilad farsamo ah jirta xagga xogayaha waa inoo soo noqon doona insha Allah waxaan imikan u yeeri doonaa Cabdishire Cabdishire ku soo dhawow السلام عليكم بسم الله الرحمن الرحيم فيصل وان كاغما علينا يا ديغا يا بعد اي تي في بدالك وعي جلين ترى يو هربلنت يا الله يسبل شدا مركا مركا وصو نوقدو وسيدا ولا له عبد الله اسماعيل او شيغي انو ودي ان كادو بدالك قرب جوجته الصوماليات اي ودان سيدي اي جوجل بان لهايين رالله هو مدن أسد عبد الله هو صار نقطة عبد الله من المغلسة وايد المغلقات كان كير داعي رالله النقطة خصع عبد الله خصع وربعين تواد ودي خصع بيه وحي بربريين إن دلق جدي وبيجا سارنا أردن قبل كجدو أنت بدن دلق أو بدن وعانك أو كوي هاي أو إلا إيدي بدل لودو في وحكم إذا لينتا لين دانتا كم إذا رنتي جدي لينتا حسنة كان أدو دمادين waxaa la sheegayaa biyaha qayb ka mid ah in ay liinta marka ay ku dhacaan ay gubaayaan sababtana laba garan karo geedii liinta ay ka baxay wabiga oo dhan inay gubteen baa la cadeynaya dalagii kale ee yaraana warkiisa wada asagana ma jiro degmada Buurdhowo oo runtii degmo yar oo kooban ah buundana ay marto buundadeedu way go'day dadkii labada dhinac ay u kala go'een hatta maamul ahaan labada dhinac oo kala go'een hatta hadda waxa soo kordhay in maamul kale oo de maamulkii aan magaalada haystay aan ahayn ee dhinac kale ka talinayaan oo imaadeen sababo in aan loo gudbi karin dhinacaas kale ah waa caqabad bulshada duruufaysan oo fatahada iyo biyaha dhex fadhiyaan ayadana fikirkeedu ku soo kordhay magaalada Buur dheere ayadu waa magaalada ugu weyn ee saameynta ugu ballaaran ee fatahaadaha ku yeeshaan sanadkan gudihiisa bishii saddexaad 2021-deedii 9 qof baa ku dhimatay wabi tog maro wabiga markuu soo fatahay wuxuu ku fatahay tog magaalada maro la yiraahdo Kurmaan togi asaga ahaa waxa ku taala buundo yar oo macmal oo dadka ay sameysteen buundada ayada ahayd iyo dadkii toga u dhowaa xilli habeen roob yimid ilaa iyo waxa ku dhimatay dhowr iyo toban qof oo ku dhimatay habeenka ayada ahayd 9 qof togay ku dhimatay dhowr qof oo kalena waxay ku dhinteen guriyaha ayaga marka magaalada sanadka hore abaabul buu sameeyay sanadkan gudihiisa ahayd bishii September abaabulka la sameeyay waxa ka dhashay bishii waxaan ka wadaa in March upon saddexaad abaabulka la sameeyay waxa ka dhashay in la dhiso buundo Kurmaan Bridge la yiraahdo oo dadka deegaanka Al-Rahma iska kaashanayeen buundadii waxaa ka dhashay in togi la qodo buundadina la qaabeeyo si dadka ay togaas oga maxay ahayd gaashaantaan markuu roobkii imaado aan lagu hafalin lagu dhimanin burbur kale iyo arrin kale aysan oga imaanin alxamdulillaah togi la qoday iyo buundadii la dhisay wax badan bay bedeleen laakiin biyaha oo ka awood badan kana saameyn badnaa wax kastoo la filanayay ayaa waxay sameeyeen in ay ku dhuftaan buundadii oo buundadii dusheedaba ay noqoto meel doon lagu mari karo oo runtii la qarqiyay oo la qariyay arintaas ayada ah ee magaalada Baardheere codkaaga wuu naga gaabtay madana Cabdullaahi codkaaga wuu gaabtay
هذا والله مغلصوما أولكم الله وحير صاروا يرقاد عقد كذا مقالة بار ديري مركة لبك كدعي إن رمتي عقد كذا ما هينو عقد كذا وينك قوي هذا مغلصو رالي هذا لا فرسما يا جرت رالي هذا وهي هاي انتو نوغو سو نوقونايو مدن عبد الله عبد الله مدن مغلسا استاذ ملي مغلا امي كالو مغلا كوسو ماركا انو سو غبا غبا الو اولو مغلا يا كوسو وان كحنا هاي رالي هذا عبد الله حق سعلت با كترتا وان كسي سوون دونا ان شاء الله هدو الله يرادو وحير على هذا مدن عبد الله مدن مغلسة وايد مغلة هذا وايد مغشان صار أوكي قصة عو ينسى قب قبل إن شاء الله سام برنامج كنتي سو وقلنا أوكي إنه رالي نقطة إن مقالة دي بار ديرة هيد أو قدام بين بوندادي ويند مقالة ده وكل قد بني سي بقى قاضي إن بلشدينا وحاكسو قارتي سامين أدوين إن بونداس إني دنتو رنانتي هاي المقالة ده لبر دينا وكل قيف سنة dhinac waa dhinac suuq iyo ganacsiga uu soo xigay dhinacna oo ay runtii u furan ilaa magaalada Muqdisho inay gawaarida ka tagaan ay galaan dhinacna waa dhinac kale oo raashinka iyo waxaas ay u gudbaan oo deegaanka iyo guriyaha iyo dadka iyo bulshada kale ku nooshahay runtii kala go aad u xoog badan baa ku yimid bulshada dhibaato aad u baaxad weyn baa arinta ayda ka soo food saartay in dawladda Soomaaliya iyo al-rahma iyo dadaal badan oo loo tago oo la sameeyay وحالجي مجالا لبدو موت لبدو موت ومجالا لجي رونتو كومفيلا دو almosty دور الاباتون كن صدم كن اوقف مالك بوندو كسي good بسي كسو good بسي لبدو موت مركا كومفيلا لانكارتو وليس بدم باكجرو ان دكي معيشه دايي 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 اسو good بانكاتان يحقق كالان لبدو موت او كشاكين سمجالا او بوندو لهايد او غواريكا good بسي او غاردا ميريكا good باي ان دوشيكا good بسي arintii runta inay buundooyinka dhamaan culays aad u weyn bay keentay magaalada Buurdhuuba sidoo kale xataa hal doon oo lageeyay oo dawladda federaalka ay geysay halkii doonta ahayd ayadan caqabad baa ka jirtay in lagu shaqeeyo maamulkii magaalada haystay waxay waanu iman doonaa mudane Cabdullaahi halka ay joog waanu iman doonaa faahfaahintaasi doomaha ay dawladda federaalka keentay iyo caqabadaha jira halka ay joog mudane Cabdishire كسر لبوا أديكو رنتي. هل مرور بحنت أن الوق يرفع صدى أديكو رالع؟ أيوة يرفع صدى هي كسر. مجال هذا الوق وح ومجال أن وبين مرين رنتي أيده وح كود أي راب حالة وجودا بيش الراب كود أي عاو الراب كود أيو إن وحد مدة مجال أن مجال وبين مرا وحبك بدلين أيده نبكى سو كجرو حالة داس أدو علش بكجرتو مالي كان عسى ورنا يبيها قالن habeen dhawayd u dambeysay waxa ka gubatay lix dukaan oo laba kamid ah electronic lagu gado afar kamid ahna ay tahay baqaaradii nabada galay ee wax alla wixii raashin ama agab ah la isugu keenay si ugu badbaadaan biyaha uga badbaadaan lixdi baqaarba way gubteen wax u imaadana waa la way roobna u daay tab loo damiyana waa la garan waayay ayadana musiibadaas ka dhacday dhaxalay roobka ka daay qaxor laha ka dhacay almost 9 kilometer oo dhinaca xuduuda square abia fadhiyo xagga waxa uu ogaamay maanaayaan xaggana waxa uu ogaamay gudbaayaan magaalada gudheedina biya fadhiyo magaaladii meel waxay ku taala oo dhul ciidisa aad u cadahay marka biyihi ma la qaayaan badhulku aad ay uga dhargeen biyihi marka badba iska noqdeen magaaladaas caqabad aad u culus baa ka jiro biyihii intee kala rahaan isbedeleen dadkii xanuunna iyo malaria iyo shuban biyooda ka dilacay wareysi badan ayagana ka jiro marka si aan u soo koobo waxa isleeyahay caqabad aad u weyn oo gobolka gudaha ka taagan oo fatahadaha ay sababeen oo maasan tabsad way aad iyo aad maasan kaasi waa xogayaha Al-Rahma Foundation Ustaad Cabdullaahi halka ay joog waan kugu soo noqon doonaa mudane Asad Maxamed Shire ku soo dhawow adigu waxa tahay adda isku xirka qurbi joogta Soomaaliyeed arrimahan uu ka hadlayo mudanuhu waa arrimo aad runtii umurugo u leh bal ku soo dhawow adigana waxaad ku dalayso bismillaahir rahmaanir rahiim faysal marnaad baan kaaga mahadcelinayaa fursadan aad nasiisay annagoo maaratay aad kuugu boorineyna adiga iyo qoryaha baahda Aero TV sida dadaalka wacyigelinta leh
arrimaha dhaqanka, siyaasadda iyo ijtimaaciga ba ayaa lagu wado bulshada. Markaan usoo noqdo, horta sida walaale cabdullaahi oo aan aad ugu faraxsanahay ah hay-ad samafal ah oo maxalli ah oo joogta dalkii ku sugan ka shaqaynaysa gobolkii isla markaana saldhigeeda hadda isaguu joogo Xamar, waxaad garan kartaa dhibaatada culayska ay leedahay fatahaaddu iyo sida hadda walaale cabdullaahi assessment-igii uu ka bixiyey hadday noqoto xiriirka dowladda dowladda federaalka ama xukuumadda iyo hay-adahan caalamiga ahi qayladii muddadaba la waday, waxaa muuqata inaysan jirin wax dadaal ah oo inaba ha yaraatee halkaas ay ka geysteen, hadday tahay hay-adaha samafalka caalamiga ah iyo xukuumadda iyo dowladda intuba. Marka markaan usoo gudbo qurbajoogta, dabcan waxaa jira dadaal qurbajoogta Soomaaliyeed ay wadaan sidii ay ugu gurman lahaayeen ummadda Soomaaliyeed ee uu saameeyey roobka iyo fatahaadda webiyada, taasoo sababtay dhibaato baaxad leh, naf iyo maalba leh, sida barakaca magaalooyinka. Magaalooyinkan ayaa ka baxay maaragtay saaxadda, buundooyinkii oo go'ay, wadooyinkii oo burburay. Marka qurbajoogta hadda waxay ku jirta waxay qurbajoogta waxay ku jirtaa waxay ku hawlan yihiin sidii ay gurmad loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan annagu waxaanu haddii ay tahay hay-adda tani oo saldhigeedu yahay dalka Maraykanka, waxaa la og tahay dadka ugu badan ee Soomaaliyeed qurbi joogta ahi halkay ugu badan yihiin waa wadanka Maraykanka. Wadanka labaad wuxuu noqonayaa wadanka ugu badan kanta UK iyo qeybaha kale ee maaragtay caalamka. Waxaan talo waxaa ka jira marka degaamada dalka Maraykanka islaqaan ay wadaan dadka Soomaaliyeed in general hadday noqoto iyo hay-adaha samafalka oo sida hay-adaha kale iyo hay-adaha kaleba, culimada diinka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan qeybaha bulshada ee dadka Soomaaliyeed ee jooga dalka Maraykanka ama Canada qaarada la yidhaahdo North America, waxaa jira dadaallo badan. Dadaalladaasuna waxaa jira xiriiro coordination ah oo too early weli ah oo aan doonayno bal sidii aanu ku midayn lahayn dhaqaalahaas la ururinayo oo u baahan sida ugu dhaqsaha badan in dadkii loo gaarsiiyo. Marka dhinaca kale Yurub nafsulkeedu waxaan xiriir haddan ay la leedahay jaaliyada fara badan oo Yurub ah. Marka tala ahaan waxaan ku bixin lahayn ama aan ku talin lahaa in loogu midoobo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed hadday tahay qurbajoogta iyo tan dalka joogtaba iyo dowladda Soomaaliya iyo xukuumaduba, in la dardar geliyo sidii loo gaarsiin lahaa dadka aad arkayso aan haysan hoyga, aan haysan caafimaadka iyo cunnada. Waxaa kale oo aan kula talinaynaa bulshada Soomaaliyeed, xilligan waa xilligii la samayn lahaa hanti hurka oo ay tahay in loo gudbado masiibada ka dhacda dalkanagii, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaanu sida uu sheegay walaalaha samafalka ah walaal Cabdullaahi Xogayaha ururka Araxa Foundation, dabcan anigu intii kolba aan jiray oo ma aan xasuusto ama markii aan wareysanay dadkii Soomaaliyeed ee ka hadlay fatahaadda dhacday xilligan, waan maqlay xilli ay jirta Geeda Fuulkii oo waqtiyadii matalan ka hor xilligii xurriyadii waxyaabahaas ama xilliyadii xidhmayadii, waxaa jiray fatahaadii 1977 oo aad garan karto Geedo sidaan oo kale similar, in loogu daadiyey cuntada ay diyaaraduhu ku daadiyeen banaanka dadka. Ma dhicin ninkii 80 sano jiray oo ku noolaa Soomaaliya, dadkii ku noolaa wadaadooda 80 jirta ma aysan sheegin heerka iskeelka ay fatahaaddu leedahay. Waxaa marka halkaa muuqda in ka dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan iyadoo ay dowladdu hadda ay tahay dowladda abaabul cusmo ama dhismo ku jirta inaysan jirin wax u diyaarsan, waxaan marka ku talin lahayn in aysan noqon sidii caadadu ahayd masiibooyinka ka dhacay caalamka, waxaa ka mid ah masiibadii Haiti oo loo waraday intaasoo bilyan oo dollar
aysan dhicin hal guri aan laga dhisay in marka ay ku hadlato kooxeen markii ay noqoto markay gudsay suuq weyn ay qoy galbe in aysan dhicin in dadka kor wax looga keeno sida hay'adaha maxalliga ah ee jooga dalka dadka aqoonta leh oo u dhashay deegaanadooda iyo maamuladooda localityga municipalityga ah in ay ka mid noqdaan iyo anaga qurbjoogtaba in aan Soomaaliya marti ka noqon oo aanu dhammaan wixii resource ah oo aanu gaarsiin karo walaalaha iyaga oo aanu kala dirano macaluusha iyo jirada hadda waxaa soo haray agabka ah buundooyinka. Buundooyinku waa national asset. Arrintaas waxaan uga fadhinaa dowladda uu hogaamiye madaxweyne mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan uga fadhinaa iyo xukuumadiisa federaalka xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Xamsa ayaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan qaabkii ay buundooyinkaasi loogu ururin lahaa dhaqaalaha ayagoo kaalshanaya dabcan dadka ganacsatada Soomaaliyeed iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ama joogta qurbaha ama dalka joogta ayna noqoto arrin daah furan aysan noqon as usual sidii ay ahayd businessku anuna hadda aan ka hor dhacaynin. Laakiin marka aanu fiirino masiibada caalamku hay-adahan ka hadla saadaasha caalamka ama la yiraahdo jumciyadda qurmaha ka dhexaysa iyo responsiga hadda ay ka bixiyeen in laba week magaalo ay ku nooshahay dad qiyaasan ilaa 80,000 ugu yaasano taqriiban walaalo ugu yiri 30,000 ilaa 40,000 diyaana qaldanay nambarka ma hayo oo ah baah dheer oo kale in ilaa hadda hay-adihii caalamka ee badiyay Soomaaliya dowladdii Soomaaliya xukuumaddii Soomaaliya aysan weli ay yiraahdeen waxaan gaarsiinay hal doona. Arrintaasu waxay muujinaysaa dacati aad u ballaaran oo ka yimid qaabka dowladnimada iyo sida aan dowladnimada fahmay dadka Soomaaliyeed. Waxaan marka mar labaad uga faa'iidaysanayaa chaniska kan dadka Soomaaliyeed ee gaar ahaan ay saameysay fatahaadu gobollada Gedo shabeellooyinka fallan dadku waa inay iyagu liid ka qaataan sida hay-adda Raxma ama sida dadka deegaanku waa inay iyagu qaataan liidka, ma ahan inay dowlad dhexe ama ay caalamka wax ka sugaan. Waxaan markaa ku talinaynaa haddii anigu aan ahay wakiilka ahay xiriirka hay-adda qurbajoogta Somali Diaspora Network oo ah hay-ad international ah saldhigeedu ee dalka Mareykanka, sida hadda waan u raadinayna sida aan ula xiriiri lahayn gobollada kale ama North America, Canada ama Europe ama Australia in la helo xiriir daahfuran oo ah jaaliyada in aan ku wajahno dhibaatada maanta jirta ay tahay jaaliyada Washington, jaaliyada UK oo ah London, Birmingham, Leicester, taasuna lagu ururiyo dhaqaalaha jaaliyada walba ay yeelato maaragtay accountability guud aysan dhicin sida raboodyada aanu helayno dhaqaalihii faraha badnaa ama loo gudbiyo jigjiga suuqii gubta jigjiga Kismaayo suuqii waaheyn oo qoy galbe aysan dhicin in wixii ay noqoto qaabkii injowyadan arki jiray in dadku uusan noqon oo dhaqaalihii uusan maalintan la lulsan. Arrintaas aad baan uga digaynaa dadka Soomaaliyeed ee musaniinta ah ee islaamka ah ku gurmanaya walaalahooda dhaqaalaha ay bixinayaan inaysan noqon dhaqaale dayacma anaguna hadaanahay qurba joogto aan u diyaargarowna sidaan u qayb qaadanahayn dowlad wanaagga iyo dubiska Soomaaliya ayaanan cidna waxba aana ka sugin anagoo dhul respective tixgelinayna dowladda iyo xukuumadda jirta in marka ay noqoto haan in ahaan inaanu ku wada shaqayno. Wayahay Cabdilaahi, haddana wuu ka dhacay runtii, waa cillad xaggiisa ah. Intuu inoo imanayo waa soo noqday, waan malaynayaa. Mudane Cabdilaahi, waad soo noqotay, soo maada maqlaysaa? Cabdilaahi, maada maqlaysaa? Hallo, mudane Cabdilaahi. Okay. Asalaamu calaykum Cabdilaahi, maada maqlaysaa? Waalaykum salaam, ma maqashaa? Okay, waayahay Cabdilaahi, wadaad maqlaysa, su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Run ahaantii iminka waxaa jira gurmad, yani dadkii ku yani tabaalubay arinta sidaad sheegtay, de magaalooyinka Luuq iyo Baardheere iyo Boorloobaba, yani de arrimaha aad ka sheekaysay idinkoo ka hay-ad ahaan Al-Raxma, waa maxay awooddiina waxqabad, xageyse waxay idiin marayaan oo aad gurmadkaasi iyo sideed dadka aad wax u gaarsiiseen? Soo dhawo bar kale.
ولا لو ما سنت هي ان انا قد ده لذا ان سمين انه والله بقي بض واي ميدك كوباد وان ان نجي سمينه ان ان اود ان كوميونيتي ان مدينه او ان انجيج كرينه ان دولته وخي نجا جيرنا ان كراسنو وخي بلشدينا ان كهيلي كرنا ان ددك غارسينو ملك سو اي جوغان اكسس كدنا ولين هاي mid koobaad oo ahayd in dawladda aan barnaamijkii wixii culaysayo ka jiro ama waxa ay ahayso oo laga yaabo misinformation qaldan in la siiyo inaan aan ka wacyigelino oo coordination sameyno isku xir iyo wada shaqeyn kadibna aan wixii cilada ama caqabadaha haysto hadda waxaan ka fududeyn karnaa ka fududeyno tarayada waa midaas waxaan sameynay abaabul fara badan oo gudaha iyo dibadda ah oo dadka gudaha jooga ee kala duwan aan kula kulmayno ee dadka dibadda joogana aan kula xiriireyno dhibaatada baaxadeeda iyo xog ururinta aan sameeyneen aan kula wadaageyno sidoo kale waxaan kulamo la sameeyneen dawladda wasiirka ee arrimaha gudaha iyo federaal reenta iyo dib u heshiisiinta ee Axmed Macalin Fiqi iyo hay'adda Sodma ee maaraynta musiibooyinka ee xeelahan kala hadalayna waxa ka mid ah in ay dadka gaarsiiyaan dhibaatada haysato wixii markaas ayada hadda degdeg u hodiyaar ay ahaayaan oo necessary ah dadka ay u baahi qabaan aysan iska sii haysan baqaaradan ay ugu keysanaanin waxyaalihii caqabadaha oo markaas aad taagnaa oo runtii aan ka gudbinay oo dagaalka culus ka galeen waxaa ka mid ah in magaalada Baar Dheere oo kale oo diyaarada ay ka degi karaan dowladda loogu sheekay inaysan diyaarada ka degi karin magaalada Alwaaq oo kale inaysan waxba la gaarsiin karin dadaaladii aan ka galay iyo xogta rasmiga ah aan ka helnay iyo qareebidii dadka aan qareenayna waxay keentay in maalinkii aan la kulanay hay'adda iyo wasiirkaba maalinka ku xigtayba ay qabsoonto in 60 oo timir laga dejiyay magaalada Baar Dheere sidoo kale magaalooyinka kale ee dadaal badan laga galay in ayadana adeeg sidaas oo kale la gaarsiiyo way hay wa ka xunaa markala ayu hadana hawada ka baxay aan mudane aan abdu shire gabagabadii baynu ku jirnaa baaqa aad diraysid qolbajoog iyo qolqoljoog ba muxuu yahay soo dhawow markala mar labaad faisal aad baad maasan tahay waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iideysto xilligan ma aha xilligii aanu criticalka is eedeyn lahayn waxa tagid nasiibaha u ballaaran waxa yimid roob bay lahayn siiyay roobkuna waxay keenay fatahaado maaragtay dalku oo uusan u diyaarsanayn marka sidoo kale marka masiibadu dhacdo marka koowaad waxaan ugu baaqaynaa dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ama jooga dalka dibadiisa ama gudihiisa in ay walaalahood u gurmadaan dabcan dadka dibadda jooga waxaan ognahay anagu waxaanu haysanaa nabadgelyo caruuraha anaguna waxay aadaan iskuulo waxa laga hadlayaa magaalooyin aysan dadku aysan haysan hooy iyo cunadii oo gabaabsi ah oo aan markaas dadkuna isu jiraan isu socodka marka waxaan marka ku talinayaa ama aan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto in loo gurmado walaalahood dhanka kale dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo xukuumaddaba xilligan waa xilligii ay aanu sameyn lahayn isla xisaabtanka nafta ah waxa hadda walaaluhu uu sheegay dhibaatadan laba wiig bay socotaa qiyaastii 10 bari baa hadda interview ay skeelkooda xoog la jiro ilaa hadani iyo dad kale mid ka ah joogi dalka gudihiisa ma jirin dowladda Soomaaliya wax talaabo ay ka qaaday haday tahay madaxweyne haday tahay Iraan haday tahay Magdeburg ama ama goboladii kale ee magaranaysa shabeelada hoose marka waxaan ugu baaqaynaa si guud in dawladdu ay daa fursad sameeyso isla markaana xukuumadu ay qaadato mas'uuliyadeeda ayna sameeyso collaboration ah xiriirka qurbajoogta waxa jira qurbajoog fara badan oo Soomaaliyeed baa jirta so far hadda waad maqlaysaa raxma waxa jira dhaqaale badan ama uu ka soo gaaray dalka dibadiisa so far waxa hadda loo baahan yahay marka waxay tahay in la helo arrimaha furan
وآه قرب جوكتا وآه جاليدو له قديو أيه ونخاله نيكور سلام يوه هي لا سافر كوجودها كشرة يحكومة دي مركان مركان لا يبوريو شغلنا هنا قطع يصير في على قطعه تا يعني بس كوجو باقيا مرة بعد نحن يعني أنت كل ما تي الله نحرسه دتك أنت الكوعي له موت كينور كمان إلى هاي هذا كمان إلى هاي ما تياه قصو بوجنيو هي الله هي in fact ولي ما نعرف بربنس كا دبعت السكيل كاي له هاي تقريبا مدرسة صدم صناعة أيام كشرة أيام هذي ماتيريان كا ما دعين سوماليا سكيل كا أبارك تبدر روحه كدرن دبعت هذا ما أنت عليه يا كدرن لو تهيدي واحد شري دولة ما شري تحل لقاس أتقرن كرتون لقاس صور ردت كي لركين اللي تجي قبل دي دول كبيرة هاي دول شو ما يلا هاي يا كوي مقرن يسال دول كي شو بدل ده ماركا ولو يسن شري هذا دولة أود الحوجن أو يسن هذا دول كي كشرين هذا ودولة وحيلتها هي ومرع بهاي ستة مركيني أبا مشو دلكي دتشي عدالة هاي سميسو وحقوق ممسل ما أنت سوماليا لا هذا هاي أما مصيبة ده كينا وحوي عدالة ده هذا كجرت سوماليا وآه ما له البكة حاجة هذا يتاع حكومة ده يتاع شعب كده حديثة وهدي أنا مسؤول حريصا وعي ما ليس مصيبة ده هذا تاجم كجرت سوماليا صدن بلاس ييرز وهيرك دكتي سوماليات أي كلا تشوغان مركا إلهي أنا قبخو أنا سنو حريصانو مركا سنو حريصانو إلهي حريصتنا والهالي ينسي ويكون ويرانيا وأدبا ما سوطة آن مدنى عبد الله آدم إسماعيل محال كدر السعادق وباقا قد لنباي سولو بو نولا الباقي قد لنباي وحان كدر يا بلشد الصوماليات رنتي وبلشد الصوماليات أو إسعاوسو أنت واحد كسو جارين وبربر كي مددي صدّن إدارة صنعاء السعودي أقصو صار فايف جروبين وإسعاوين تبلشدة هذين نقطة قيس أهان هذين نقطة قرابة أهان يا هذين نقطة إن ضد إسلاد جنو كوميونتي أهم با وبلشد إسعاوسو هاي دب كان جرا رنتي أو دعي دب وحوا إن لو ذكعه والله إسعاوي والله سكرب صدو ودي قفو البوح ومركز أود ولالكي كالو كسو تاكولي وباهم واي بركا أنك إسعاوينو وأنك آن سكرب قبرنو سبحايا هاي دي بركا أيضا وحي آن استريكرنو سوق عنقادنو ومداها كالانا وي بركا أيضا وينو سوق ديرن آيان وحوو نقدرسن آيان إن دادالذك كالا أما هي أداها عالميقا أما كوو كالا رنتي ووح صدها واي وقت بين قاعدنا يعني بروسس واحد لو بهاي هاي أو الوجر وحوي لايف سيفين إن أمدان إلا بتبادية وهاي دولة دا بريستيشن كي نص ما يسمر كان لقلا إنه حكم بهاي بيشان إلا ضبيا قد إني دي دونان روب عبر كيسوية هاي إلا إلا بقول أو مللتر والروب لو قلت له جلي إلا يصدح بلود أو حرير إنه دو إن بيشان إلا دمات كده دي دونه معناه هذا وحوي مصيبة دي أنت هذه جرتي وأنت سدح جبار كذا يدعون طعم كبدًا إن مركز ذات كاس إن لحن تجيف ورابك كود أيو إن مجرد بار إذا كلامان تا مقالة نقلة صدوبي ورنتي رهدي وبرشيد اللو ده جو على شو كسو دعيس وحكم ده بيه مجرد بقارة دحيالي دحربي شو إسبدلين بهالله دحس عضو qofka marka ka soo qaad adoo ilmahaagi meeshaas ay dhex jiifaan hooyada meeshaas ay dhex jiifto waalidka uu jiifo marka runtii waxa aad looga murgo waayo waxa soo hadana la sii rajaynaa inay sii bataan jibaarmaan oo sii qurman runtii waa dhibaato waayo bulshada waxaan ugu baaqayaa dawladda Soomaaliyeedna aan ugu baaqayaa dadkan masuuliyiintooda ayaga Ilaahay masuul uga dhiga masuuliyada ka saaran haddeen waxba heeyinina u qareemeen umada muslimka iyo umada adduunka ba u dhaxaystaageen waxa uga keenay bulshada Soomaaliyeed ayadan ha iscaawisan leeyahay ee waxyaalaha kale soo daahayeen waqti kulumin anaga jawaabkeena gacanta aan gelino walaalkeen marka midka wax haysta midkan wax haysin waxa gaarsiyo wada kasto ku gaarsiin karaa marka baaqaas u diraya oo maxsan diisa kula khair adiyad badan maxsan tiin barnaamijkeenii inta aan ku saaf meeri doona gurmadka fatahada wabiga Jubba gaar ahaan gobolka Gedo iyo xaaladaha ku gadaaman runtii
مسؤولين سيدا ينو شايان دب آدو عروس أي عالكا كجرا مركا قفل واد صوماليا ينو قيب كان نقضا وامهين دولدنا باقا سلور دير إنيكا سو جواب جيد ولفتايدا ومد لو غفر ليو برنامج كوحا يقو مرتيا حوغيها الرحمة فانديشن أو فردي ويسويا مقالة مقدشو ودنا عبدالله آدن اسماعيل سيدا وكالة مدحا هي أدو اسكو حركة قلب جوكتا صوماليات ودنا عبد الشيلة وساقن واشنطن دالكا مرايكنكا مدنا يا أبا ماسنتين لبان داود ياشا قدرنت لنا وحن لنا واتكم ماسنتين لما أنتي مركا وحن يدير رجينا خير يبرواقو إن شاء الله.